hawlgalkaas ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeedaan inay agteeda yaaliin oo ka kooban 104 xabo halkan oo ah taliska ciidanka booliska ee degmada Dayniile waxaa lagu soo bandhigay hoobiyeyaal gaaraya 104 xabo oo nooca garabka laga tuuro isla markaana la sheegay in booliska howlgalka ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee laamaha amaanka ay gacanta ku soo dhigeen halkan waxa warbaahinta kula hadlay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed oo warbaahinta faahfaahinka siiyay sida ay ugu suurtagashay inay gacanta ku soo dhigaan xalay abaar 12kii saqdhexe waxa qawaarijtu ay soo tuureen laba xabo oo hoobiyeyaal ah howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyay oo ka dhashay xabadahaas labada xaba oo ay soo tuureen howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeedaan inay agteeda yaaliin oo ka kooban 104 xabo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feega ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyay eeriyo badan isagoo maaragtay ka aad u maaragtay uu foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummada Soomaaliyeed ay waxyeelaan godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyay marka waad u jeedaan waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeedaan oo qaraxyada ah sidaas oo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5:00 habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen qawaarijtu ka dhashay dab qasaare u geystay suuqa bakaaraha waxaana ka dhashay qasaare hantiyadeed hal qofna waa ku geeriyooday wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan aad baa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullah guddoomiyaha degmada baraawe ahna duqad degmada cumar sheekh cabdi shafaana ayaa shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda islaamka ugu hambalyeeyey bilashada bisha barakeysan ee ramadaana guddoomiye cumar shafaana ayaa ugu baaqay shacabka reer koonfur galbeed gaar ahaan shacabka reer baraawe inay iscafiyaan oo ay isku kaalmeeyaana duqa magaalada baraawe cumar sheekh cabdi shafaana ayaa fasaxay in dhashareerka ay xirtaan dumarka ku nool degmada baraawe oo dhowaan laga mamnuucay magaalada wuxuuna faray laamaha amniga in aan la caburin shacabka oo ay mas-uulka ka yihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رمضان كريم رمضان كريم رمضان كريم دمان أمد المسلمين تا جارهان أمد الصوماليات جارهان أمد رير كفر قلبات جارهان أمد رير براوي وحامنا بشان ولشدا بش رمضان وحان إلهي وبريا in oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo oo mana ummada Soomaaliyeed iyo ummada Islaamka inay mana ku sii soomaan dhamaan mana ummada Soomaaliyeed bishan waa bishii ugu qeyrka badan ugu fadli badan ay inay tahay dhamaan ganacsatada ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe run ahaantii waxaa idinku bishaareynayaa maadaama ay tahay bil Ramadaan ee run ahaantii qof Allah qofkii masaakiin ah oo dhibaato ay haysato run ahaantii waxa mana Ilaahay agtiis waxaad ka helaysan ajir ee run ahaantii mana oo maadaama bil Ramadaan ay tahay ummada oo dhibaateysan waxaan Ilaahay mana idinka rajaynaynaa in mana ummada loo gargaaro ummadan masaakiinta ah qof walba oo jeebkiis wax ku jiraan inu ilaahay mana oo waafajiyo in ummada masaakiinta wax uu siiyo dhamaan inta dhibaateysana ilaahay waxaan agtooda ugu baryayaa
إنه إلهي منا فرج قرقة ومنا إلهي إنه أفره ما دام أيتها بيل رمضان ما دام أيتها بيش عبادة أيتها وحنا عصت هذا مركلة وباقي إن منا أمد أجرجران أفل منا وحسيان ومن ساكين ولباتي سن أي فرسيان روحانتي أجر كماش أفضل بدل ما أنت لجرا سوى بيش رمضان وحنا كلو منا كعو منا أمد كان عصت هذا مركلة وحنا أوب منا وباقي إن أمنا سعر بركة ومدة مساكين تلاقيسي ديو دات كما دام بيل رمضان أي تهي أو بيل قيرقة وأي تهي وحن منا ورجيني إن منا سعر بركة أي كلمان ومدة منا أجر قرام قف الله قف كي جيب كي صح كجرنا نيك ولا لك يسني بناء وماش وجو وحبة هي سنة أو بيل رمضان أي تهي إنه إلهي منا ووصي قاضو أنا جنا وحن إلهي وبرينا ومدة مساكين تا إيو دمان منا مسلمين تمال والقدافة عالم كونول إن الصومالي نبض أيتهاي دت كديبات منا ديبات هذا كسي وضنا إنه إلهي أولاسك كسي دل قادو إلهي وحن كبرينا منا كبرينا إنه الصومالي أي نبضهاي ديجانا ده أنكو فرق البلد أي نبضهاي مجال ده برا إنه نبضهاي ما دام أو منا ديباتوين فربضن أو منا ومضن قلضن قواريش أي كهيانا وحن منا وباقي دمان شعبينها كنول عاصمة دول جولد كو فرق البلد الصومالي إنه أو استاجان kashaqeenta amniga kashaqeenta mana samafalada hay'adahan waxaan ugu baaqayaa waqtiga ugu fiican oo dad dhibaateysan wax la soo gaarsiilaa waa waqtiga hadda mana oo maanta ee bil ramadaan ay tahay inay soo gaarsiyaan maadaama ay tahay bil ramadaan oo dadkii runtii mana saxir bararkii ee meel walba mana ulaasiya iska jiraan oo waliba mana dadkan qoladan qawaarijta ay dhibaatooyin badan ay ku hayaan umada Soomaaliyeed oo gaar ahaan umada muslimiinta waxaan mana kalimaanan dhahayna hay'adaha sida mana hay'ada mana maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qarankaba waxaan ka codsanayna inay mana dadka barakacyada ee magaalada ku sii qulqulaya ee magaalada si buux dhaafiyeen ee degmada Baraawe oo ka soo qaxayeen meelaha qabaariinta ee runtii oo mana dhibaato badan ay fara badan ay ku hayaan inay mana ilgaar ay ku sii fiirshaan maadaama bil Ramadaan ay tahay qof walba qofka oo mana ka jeeb weyn inuu mana oo asayna mana garab qabto oo afursiyo run ahaantii waqtiga hadda ugu fadli badan waa waqti afurinta ah waqti uu gargaarida masaakiinta ah anagana tan maamul ahaan waxaan ku dadaaleynaa Ilaahay idinkii waxaan anaga jeebabkeena ku jiraana inaan mana umada aan gaarsiino waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa soonkan oo bari kow oo noo tahay soonkiisana Ilaahay anagoo bashbash iyo barwaaqo qabo ee umada inta oo mana xanuunsan inuu Ilaahay sii caafiyo inta dibana ahay dib ay ku jiraana ilaahay ayagana waxaan ugu baryaa inuu aafmaad ay ku sii qaadaan teeda kale maadaama bil ramadaan ay tahay qolada inda shareerka oo maalmaha ka hor oo isbuucyo ka hor anaga aan ku dhabaaqnay ina inda shareerka magaalada aan ka joojinay ayagana waxaan leeyahay